سبب لآل كوجات إنا يعني إنه دينا سبب لآل لو دلو أنا كو يعني كشغير إنه مستقبل يالته وحي يالته إني سبب لآل لو دلو كو أن جاتك عنا يا مالي كس تطبني قد الآن أنا كسو صعدنا إنا أغين ما أغن إنا سو صعدنا إنا سو صعدنا gawaaridan iga dambeeya waxa saaran qaar ka mid ah ardaydii ay muddo isla wax barin jireen asma abdullahi warsame oo saacadihii la soo dhaafay mid ka mid ah askarta dawladda oo ku jiray gudaha magaalada muqdisho asma waxay ka mid ahayd ardaydii dhiganayay jaamacadda banaadir hase yeeshee waxa nolosheedii galaaftay mid ka mid ah askarta dawladda sida ay sheegeen ehelkeeda laakiin ardaydan waxa ay u galbinayaan gurigeedii saxda ahaa sabab la'aan ku jaad cunayaan inu dilaa sabab la'aan loo dilo anakoo yani kasugeeri inu mustaqbal yeelato wax yeelato ini sabab la'aan loo dilo kuwaan jaadka cunaya maalin kasta dad naga dilaan anaka soo socodna inaa ogeyn ma ogin inaa soo socodna inaa soo socdeen mustaqbalkeena ma ogin waxa nagu dhacaya maalin kasta masugeeda inuu qof naga dhin qof naga mid eynaa sugeeda inaa maalin kasta aaskiisu imaano ma xaqniyasan jaamacad baan ini qof kasta maalin kasta asa inay la sugaayo bisa meedkiisa la xaqaayo la geynayo anaka maqaxi saa cadaalad maahan midna qabatana maahan in mar walbo yacni waddooyinka jaam in nagula dhigo oo yacni qof dekano ku jiro amse waxyaalo kale ku jiro oo yacni loogu talagalay inuu yacni khaasatan horta askarta amse wixii la mid ahbo oo loogu talagalay in dadka ay amnigooda ay sugaan dalka iyo dadkaba in yacni ay shacabkii ay ku soo laabtaan ee dhibaateeyaan waa wax aada looga xumaado oona la yacni wax laga gilgisho waay almuhim ani waxaa dhihi lahaa dadka yacni inay dib u fiiriyaan ardaydooda dadkooda yacni dhalinyartooda biri dadka wax u qabanaya dalka dhalinyarta waay in yacni dadkii saas u dadaalaaya la dabargooyo waa laga fiican yahay qof dhalinyaro ah maanta markuu baxo iyo qof waayeen markuu baxo way kala xanuun badan tahay qof oo yacni ijtihaad badan muujiyey oo yacni naftiisii iyo wax walba ka soo jeediyey mala awaalka dunida oo go-aan ku gaaray inuu dadkiisii dadkiisa wax u qabto in la dabar gooyo waa wax laga xumaada dhab ahaantii waxaa rajeynaya insha allah in dadka iyo dalka dhammaanba inay dib iskugu laabtaan halkan waa ilinka hore ee isbitaalka madiina waxaa soo buux dhaafiyey qaar ka mid ah ardaydii ay wax isla baran jireen asma cabdullaahi warsame iyo eheladeeda waxaa dhowrkii saacadood ee aynu ka soo tallaabnay la keenay meydka marxuumad asma cabdullaahi warsame oo la sheegay inuu si bareera u toogtay shaqsi ku labisan dareeska ciidamada dowladda hase yeeshee ehelkeeda ay sheegeen inuuba ahaa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka asma oo muddo dhiginaysay jaamacadda banaadir gaar ahaan kulliyadda caafimaadka kuna taamaysay mustaqbal wanaagsan iyo miradhal in culuumtii ay ka baratay jaamacadda ay ugu khidmayso bulshada soomaaliyeed hase yeeshee nolosha u aqoonsaday shaqsi ku labisan dareeska ciidamada dowladda cabdi warsame afra waa adeerka asma waxa uu ka warramayaa sida ay dhacdada u dhacday isagoo dhinaca kale baaq iyo fariin u diray hay-adaha dowladda in gacanta ay ku soo dhigaan shaqsigii gabadhooda dilay isla markaana sharciga la soo taago oo asma cabdullaahi warsame afraxa oo daad iga weyneed aniga ay dhashay oo u dhalay ayaa shalay galab geedari naxdan leh noogu timid gabadhaasi waxay ah ka mid ahayd dadka aqoonta leh oo jaamacadda banaadir dhiganaysay oo magaceeda la yidhaahda asma cabdullaahi warsame waxaa shalay ay ku geeriyootay oo lagu dilay xaafadda suuqa xoolaha gabadhaasi baabuur bay saarneed gabadhaasi gabadh kale baa la socoto la dhaawacanto saaxiibteed ahayd waxaa dilay oo gacan ka xaq daran ku dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda kabacdina beeshii ayuu kaga baxsaday oo ka cararay ilaa haddana ma hayno cadaalad waxaan rabnaa inaan gabadhaas maskiinta ah ee jaamacadda dhiganaysay oo indhihii waxbarashada qayb ka mid ahayd in ay hesho cadaalad yuusuf cali jimcaale oo isna adeer u ah asma ayaa ka codsaday hay-adaha ammaanka dowladda in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka bareerka ahi ee loo geystay allaha u naxariiste asma cabdullaahi warsame gabadhaas oo inla iyo xalay aan meel kasta la hursaynaynay haddaba waalkii ummadda islaamka dowladda xukuumadda federaalka soomaaliya iyo
iyo ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa in gabadha cadaalad ay hesho oo cadaalad lagu raadiyo iyo kolay nin ciidanka ka mid u ahaa ninka dirayska ciidanku watay waxaan malaynaynaa haddii ay baaris xaqiiqiya hesho in ninkaa gacanku dhiglaha gacanta lagu soo dhigi karo marka ummadda islaamka iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in cadaaladna loo raadiyo cadaaladahana loo raadiyo ugu dambeyn qaar ka mid ah ardaydii muddada ay wax isla baran jireen ee jaamacadda banaadir oo iyana la hadlay warbaahinta ayaa dareenkooda sidaan u cabiray waxaana ay dalbadeen cadaalad cadaaladaha rabna asma ilaahay waxaa dilay ninka xaq daran nin askuliistee nin jaad dacanayo waxaa rabna cadaalad waxaan leenahay samri iimaan allah in ka siiyo sidoo kale waxaan taasi tiiranyaal uga dirayaa bahda jaamacadda banaadir gaar ahaan medicineka gaar ahaan faculty-ga baajka 19 ama baaj 19 ee jaamacadda banaadir